السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناكسن مركو هرأي يجمع وناكسن الصومالية دمانتين خاصة رير صومالية مرحبو إنن هذا الكا بديوه لكن وحن شعلا مركو هرأي إنن اللو داقو عد ويل صومالية وعد صدي إنن مقعيس للشيقين حالة دا أمن درتو دا وكوار رمية شركات كهالقشا بوساسو يو قبل داس باري sidoo kale waxaan rabaa inaan caawo wax yar idin kala wadaago imaaraad iyo dhibaatooyinka uu ka wado dalka Soomaaliya Boosaaso Muqdisho iyo Berbero intaba marka codkan marka hore ku hormaraya wiilkan waxa uu codsaday inaan magaciisa sheegin iyo meesha uu joogo toona xaalad amni darteed marka bal codka marka hore dhigisano Assalaamu alaykum walaashay wa salaamay anigu waxa ahaan jiray horta nin siyaasadeed meelo badan waa ka soo shaqeeyay gobolada Puntland baan u dhashay waxaan rabay inaan ku sheego arintan shirkadan maxaa la dhahaa arinta qolyahan imaaraadka horta fara kulul bay ku haysaa Soomaaliya siiba gobolada DP World waa arinteen kadib la wareegtay horey bay lagu jiday waxaa jira shirkad la dhaho Saarisum inaan maqashin ma garanaye shirkad la dhaho Saarisum oo Puntland ka shaqeysa shirkadaas waxay leedahay ciidamo 3 kun gaaraya cadadkooda waana kuwa la soo shaqeeyay hadda ka hor 2 sano aan u shaqeynayay shirkadaas waxa loo aasaasay la dagaalanka burcabadeed waxaasna waxba kama jiraan shirkadaas oo khayraadka dhulka iyo badda bay kurataa ana indhahayga waxaan ku saaray oo wallaahi oo billaahi oo talaa indhahayga waxaan saaray 9 gaari baabuurtu waa weyn oo waaradka baabuurtaas waxaa ka buuxa ciiddeena kamid ah dhagaxuun iyo waxa kaloo ka buuxa waxyaalaha kale kheyraadka lamid ah bay gurtaan waxaana loo dhoofiyaa imaaraadka shirkadaas waxay leedahay diyaarad iyo helikopterna way leedahay saldhigga waxay ku leedahay gobolada bari eyl meelaha istraatiijiga sida eyl iyo meesha ay dhahaan bariga fog xafuun ilaa waxay ku leedahay gobolka mudug shirkadaas waxa la yiri waa la dagaalanka burcabadeed anaa la soo shaqeeyay shirkadaasna waxyaalo badan macluumaadan ka hayaa waxyaalaha badan aan uga soo tegin waxaa kamid ah musuqmaasuq niman imaarada haysta nimankaasna haddaad weydiisid aad dhahdi war arrintaasan maaha waxay ku leedahay anagu waxa weeye shirkad gaaran nahay ka madax banaan dowladda marka walaalay waxaan ku weydiinayaa arrintan horta inaad ka hadashid shirkadan dowladda federaalka ah in arrintan hadda ka horna waxaan rabaa inaan soo bandhigo macluumaad badan ay shirkadaas u sameyso khayraadka dhulkana iyo baddana way dhoofisaa wiilkan waa wada hadalay wax badan nagu iiga warbixiyey runtii hadalkiisa intaasaan rabaa inaan kusoo koobo dabcan shirkadan uu ka sheekeynayo dadka kolay reer Boosaasood iyo gobolada Bari way ka warhayaan wuxuu kaloo ii sheegay hadda ka hor wiil wariyaaba ka hadlay buu yiri waa la xidhay maamulka Puntland wuxuu ka qaban karayaa maysan jirin waxaa iska leh imaaraad boo taliya waa ciidan soomaaliyeed sida uu sheegay 3 kun bay gaadhayaan waa ciidankii shalay toole xabadeynayay dadkii mudaharaadayay sidaas si lamid ah waxa ay ciidan ku tababarataa imaaraadku Muqdisho marka xaaladahani soo baxbaxeen ah inay imaaraadku lug ku leeyihiin qaraxyada dhacaya inay isku dirka Soomaaliya maamuladeeda iyo federaalkeeda isku dirkeeda ay lug ku leeyihiin inay baarlamaanka lugta kula jiraan inay cid walba oo Soomaaliya xubnaheeda ka shaqeynaysa ay ku qarash gareeyaan lacag waxa soo dhabay markay soo baxeen ayaa waxa isku dayaysa marka dowladda imaaraadku inaan la fahmin oo laga shakiin ciidankii ay toobareysay Muqdisho toobareysay qayb ka mid ah waxay ku wareejisay dowladda federaalka laakiin taa waxaan leeyahay lagama aamin noqon karo shacabka Soomaaliyeed imaaraad wuxuu yahay hadda ayuu soo fahmayaa kamana aamin noqon karaan ciidanka lagu sasabayo dowladda federaalka shalay toole sasabaataa lamida ayuu imaaraadku sameeyey markii madaxweynuhu uu tegey sacuudiga inuu imaaraadka xiriirka u gooyo ayaa ka mid ahayd waxyaabihii uu kala hadlay dowladda sacuudiga markaa waxaa dubay joogay niman siyaasiyiin soomaaliyeed hore soo ahaan jiray
oo imaaraadku uu lacag ku soo fangareynayay si uu soomaaliya isugu diro. Nimankii wuu soo baaciyey, marka wuu kasoo saaray dubai, wuxuu yiri iga taga soomaaliya, waxaan rabaa inaan xumaanta ka daayo. Sacuudigana wuu la hadlayo, wuxuu yiri igala hadal, dowladda soomaaliya ma doonayo inay dowladda soomaaliya xiriirka ay jirto. Sacuudiga ayaa kala dhex galay. Marka ayaan dhaweyto markii safiirka soomaaliya u fadhiya dubai uu la shirayay madaxweynihii hore ee soomaaliya, waxay ka wada hadleen inaysan soomaaliya xiriirka u jari karin imaaraadka. qof kastoo marka soomaaliya danteeda aan ka fikirin, laakiin lacagta maanta la siinaya ay qiimo la leedahay, imaaraadku lacag buu siinayaa. Waxaa ka hadlay midiyahan, social midiyahan madaxa banaan, dabcan idaacadaha goonida loo leeyahay, lacagta unbay ka fikiraan, kama hadlaan aayaha dalka soomaaliya. Marka midiyahan madaxa banaan ee social midiyaha ah, khaasatan bejka lagu magacaabo Gobsoor oo aan aniguba ka mid ahay, ayaa dhalinyarada u shaqeysa bejkaas taleefan usoo direen dadkii uu dhalay safiirka soomaaliya u fadhiya Dubai. Waxay dhaheen lacag inta allaale intaad rabtaan sheegta, laakiin aabahaya weeye ninkaa safiirka ah, faraha ka qaada, ma sheegi kartaan, waxba kama qori kartaa. Meel walbana lacag maxaad rabtaa sheego ayaa ka shaqeynaysa, lacag maxaad rabtaa sheego. Qof kastoo dhuuniyaho halkaas u dalooshana wuu qaadanayaa. Soomaaliya waa dal faqiira, qof kasta oo lacag lagu iibsan karo waa la gadanayaa. Ninka askariga waa la gadanayaa, ninka siyaasiga waa la gadanayaa, ninka xilka haya waa la gadanayaa, ganacsatada waa la gadanayaa. Waxaa la ii sheegay shalay toole dadkii ku shirayay boosaaso ee nimankii ganacsatada ahaa ee lahaa imaaraad waanu iska dhicinaynaa ee dowladda federaalka ay soo faragasho arrimahan. Waxaa la ii sheegay in hadda la leeyahay maxaad rabtaan, imaaraad lacag wuu hayaa, waa maxaad rabtaa, qorsho kale ma yaqaano. Dowladda Turkiga wuxuu ku burburinayay lacag, ayaantii dhawada inqilaabku ka dhacay taawad wada ogtihiin. Dowlad kasta oo Islaamana wuxuu ku bixiyaa lacag sidii ay ku burburin lahayd. Soomaaliyana 27-kaas sano isaga ayaa lacag ku bixinayay, waxba kama aynaan ogeyn. Laakiinse hadda unbay dadku baraarugeen. Ayaan dhawaynin dowladda Imaaraadka ku jira waad ogeydeen inuu Twitterkiisa kusoo qaray qaraxyada ka dhacaya Muqdisho, isla markiiba uu qaraxa ka hadlayana waati qaraxa uu dhacay ka dhacaya Muqdisho hoteelka ee ugu dambeeyey. Kii soobe ayay qeyb ka ahaayeen. Marka Imaaraadku cir iyo dhul weerar ah ayuu Soomaaliya ku haya. Qofkii hore ugu baraarugsanaa iyo kii hadda ogaan lahaayo Soomaaliya cir iyo dhul weerar ah buu Imaaraadku ku haya, kamana aamin noqon karno ciidamada ay tababarteen ee ay ku wareejinayaan maanta dowladda federaalka isaga sasabayaan. Xoogaa waxaa u muuqatay inaysan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahayn dad lacag aqbali kara. 80 milyan ee dollar ee Sacuudiga ee uu farmaajo diiday bay ku quus qaateen. Waxay dhaheen labadaa nin qarash ma qaadan karaan, laakiin wax kastoo aanu iskaga sasabi karno diyaar baanu la nahay. Ciidankii ay tababarinayeen labada sano ee ay lahaayeen annagayna ilaalinayaan waa kuwii qeyb ka mid ayaan dhawood ku wareejinayay. Markii la arkay xoogaa shacabku inuu wax yara fahmayo, laakiinse shacabka Soomaaliyeed goorma wax fahmaa? Horey Soomaaliya hadal u dhamaysa waxaa la yidhi tukow goormaad wax fahantaa, suyir markay laba nin seegto, saliir xunsho adiguna goormaad wax fahantaa. Markaasay tiri markay laba dhagaxi dhaafto labana dusheeda ku dhacdo. Soomaaliya xunshada way ka daran tahay maanta. Laba dhagax way dhaaftay, 20 dhagaxna way ku dhacday, 100-100na waa loo laayay. Wax kasta oo dhibaata oo ka dhacaya Soomaaliya Imaaraad ayaa kuka ah. Haduu qarax dhacayo, haddii la dagaalanka Al-Shabaab ay tahay, haddii ay tahay yacni iska horkeenka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, iska horkeenka shacabka iyo dowladda federaalka, isku dirka Soomaaliya iyo kala laaluushida, waxaasoo dhan Imaaraad ayaa kow ka ah. Dadkeennuna halkaasay u dhimanayaan, laakiinse dadka godka ku dhacaya iyo dalka godka ku dhacaya waa Soomaaliya iyo dadkeeda. Dadka u kici kara waa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan waa dhalinyarada. Maanta waddanka Mareykanka haddaan tusaale usoo qaato oo aada wada ogtihiin, waxaa deganaan jiray dad la yiraahdo hindida cascas, maanta waxaa lagu xereeyaa meel way dulleysan yihiin. Waxay ku xereysan yihiin meel siliga, ilmahay dhalaan waa laga qaataa, $1,000 baa la siiya khamriga ay ku iibsadaan, dhulkana iyaga iska lahaayo deganaan jiray. Waa dad noloshiina aan joogin, aakhirana aanan tegin. Soomaaliyana saasaa lagu wadaa, baddeedii baa la iibsaday. Shalay toole waxaan ka xumahay markii ay socotay gorgorinta badda ee lagu kala baayacanayay marna Kismaayo marna Boosaaso,
رر بدلان إن ده كفيرسين بدلني معها بدي بدلان كلية وبدي صومالية دويان قف كستاء صومالية هي مت كدلان دونا كون صنا كدب أيا إسكالة مركان شلي لحين وهل كان كهلين أون لحين وهل لقب تعبد ولقى صحة وصمينا يو ضد بدن بشف قراعي أو لها مدحوين هيا هرمر بالنص وضع مشاريع هرمر نادوية ميات كحنتهين وحد موقت هاي دبي waxay la dagaalamaysaa dekad Soomaaliyeed oo la dhiso markaas aad waxa leedahay dekada boosaaso caalami baa laga dhigaya war caalami marka laga dhigo dekadaada boosaaso Soomaa ogid inay xirmayso dekadaha Dubai inay xirmaan miyuu ka talin kara Imaaraad midaas ma aqbali kara oo aqli sax ah inaad ku fikirto ayaa loo baahan yahay waxaan ku leeyahay shalay waad u saacbinayseen oo waxa la haydeen madaxweynahayaga waxa uu noo soo wada mashaariic horumarineed maantana waxa leedihiin dawladda federaalkayna soo gaad dadka waxa fiican marka hore aqli saafiya oo qabiil ka madax banaan oo qoqob iyo maamul goboleed ka madax banaan inay ku fikiraan dantooda iyo mustaqbalkoodana marka hore ay fiiriyaan laakiin goor ay tala faraha ka baxday oo badii socoto la saxeexay ayaa waxa la leeyahay waxba kama soo degin de goormad baraarugaysan dadku waxa fiican marka hore inay ogyihiin waxa soconaya marka hore ee wax la kala baayacanayo maxaad u hurdaawaad ku ciweeyday goor aanay waxba gacanta kuugu jirin sidii badii uu saxeexay Cumar Cabdirashiid ee maanta maxkamadda heeg taala ee dooda ku jirta ee qarash iyo waqti iyo lacag intaba maanta ay ku baxayaan shalay toole markii la iibinayay hadii la kici lahaa heerka maanta maynan gaadhnin maantana markii shalay toole uu dekada berbera saxeexayay siilaanyo uu dekada boosaaso saxeexayay gaas markaa dadkii lahaa mashaariic horumarineed baana loo soo wadaa dhulkaana loo horumarinayaayow maanta waxaa leedihiin xaggee baan wax ka qabanaa maxaan samaynaa faraa waxba nooguma jiraan laakiinse wax fahamka marka hore ayaa aada ugu yar shacabka Soomaaliyeed adduunyada waxaa bedela waa kacdoon shacab siyaasi iyo madax midna maanta waxba nooma qaban karaan laakiin kacdoon shacab oo meel walba ag min gobol ilaa tuulo ayaa lagu qaban karaa maanta waxa dhacayna lagu soo celin karaa waxba ha odhanina farmaajo soo faragasho ee khayrow noo kaale maxay ka qaban karaan kacdoon shacab iyo shacabku inay dhulkooda u istaagaan ayaa loo baahan yahay dhulka ayaa iskale adiga iskale gaas malaha siilaanyo malaha farmaajo malaha shakhsiyaad bay ka yihiin shakhsiyaad adiga kula miday ka yihiin laakiin dadka shacabka ahoo dhulka u dhashayo dadka dhulka iskalahoo qurumaha soo socdee dhalan doona adiga ayaa dhaxalsiin kara ama gumaysi ama dhul nadiifa inay u yimaadaan adigana aad u noolaato si xurriyada oo aan cid kugu haysan tartiib ayaa carabtu idin kala gadanaysaa tartiib maanta berri toole bad maalinta ku xigta maalinba in yar eg ciidan 3,000 ah oo aan ka amar qaadan Puntland marka uu ka shaqeynayo gobollada bari oo aan qof ka hadli karin kii ka hadla la oranayo waa la xidhayaa wuxuu wiilku ii sheegay hadday dowladda Puntland kelmad soo dalacdo waxa la oranaya meeqaad rabtaa dadkii mudaharaadyadii shalay toole waa la soo kiciyey maantana ganacsatadii baa la yiri meeqaad rabtaan shacabki maxay leeyihiin iska farfariista guryihiina iska jooga dhibaata ma jirtee dakadi waa shaqeynaysaa waxaasaa durba laga dhaadhiciyey waxaa la rabaa in laydin seexiyo shalay 500 baa dhulka lala gooyey war isu soo kacay maalin qura tiyatarka la isugu yimi maalin ka dambaysa cidi kama hadlin 4 cashaa maracas madaxa lagu xidhay dadka sida loogu wado ma aad miyeydan aaminsanayn berri ka maalin adduunyada inaad ka baxaysaan maalinba 100 marka la dilo oo maalinba dakad la qaato war caqligiinu miyuusan shaqaynayn dad yahow sidee wax idin ka yihiin ilaahay intaad ka baqdaan dal iyo dabad waxaan idiin soo jeedinayaa soomaaliyeey dal iyo dabad haddii aad rajo dalkiina aqabtaan meel aad joogtaan kacdoon shacab hala bilaabo war kacdoon shacab adduunka waxbuu ka bedelaa dad yahow wax fahma kacdoon shacab adduunka waxbuu ka bedelaa mashaariic kaagama baahna oo maalgelin kaagama baahna waad iskuullada oo la xidho dugsilayd oo lasoo fasaxo iskuulaadka dhan oo lasoo fasaxo dhallinyarada oo dhan oo isku soo baxda dariiqyada inaad isugu soo baxdaan taayiro inaad ku horgubtaan meel kasta oo Imaaraad joogo meel kasta oo nin caad qaataa aad ku ogtihiin inaad taayiro ku gubtaan ayaad wax walba ku bedeli kartaan laakiin farmaajo kan gaas wax alla waxay idiin qabanayaan ma jirto haba yaraatee ha ka suginina kacdoon shacab haddii aydan samaynin reer bow yaa kulahaa.